wili waxa daawanaysan daawadayaal warka telefishinka RTN oo xilligan si toos ah kaga imaanaya studiyahayga magaalada Nairobi. iyadoo xilligan ay jiraan weerarro kala duwan oo Al-Shabaab ay ka fulinayaan qaybo badan oo ka mid ah gobollada Koonfurta Soomaaliya, ayaa la isweydiinayaa waxa soo celcelinaya weerarrada noocan ah ee haddana ku soo beegmaya xilli xukuumaddii waddanka ka jirtay oo baarlamaanku kala laabtay kalsoonidii. haddaba su'aalahaasi iyo sida ay ku suurto gasho in meelo muhiima oo ka mid a caasimadda Muqdisho ay qaraxyo ka dhacaan ayaan wax ka weydiin doonaa Cabdisalaan Yuusuf Guuleed oo muddo 4 sano ahaa talay ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo isirdoonka qaranka, wuxuuna ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Soo dhawow Cabdisalaan, waa kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga. su'aashayda ugu horreysa rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye, maxaa sabab u ah baa la odhan karaa inay kordheen muddooyinkii ugu dambeeyey weerarrada Shabaab ee Muqdisho iyo qaybo ka mid a Koonfurta Soomaaliya? Bismillaah. Horta Al-Shabaab weeraradooda waxaan umaleynayaa marna yara way fade out garay jireen oo way maqnaa jireen, mudda ay xoogaa ay bari qaada jireen, marna way soo kordhi jireen sanadihii lasoo dhaafay iyo ka horba, saasaan ku baranay. Laakiin waxaa ka bedelen waqtiga hadda la joogo, falcelin baa jiri jirtay, meelaha ay wax ka dhacayaanna way ka bedelnaa jirta meesha hadda maanta wax ka dhacayaan. Marka waxyaabaha su'aalaha in la isweydiiyo mudan waxay tahay, meeshii wax ka dhici jireen meelaan ahayn ayay wax ka dhacayaan, qaabkay u dhici jireen qaab aan ahayn ay wax u dhacayaan, falcelintii waagi hore maaragtay jiri jirtana maanta, sababta in la isweydiiyo ay tahay waqtiga maanta jira iyo dagaalka Al-Shabaab oo kusoo badanaya eeriyada u xiran dowladda Soomaaliya, xayndaabkan yarka ahee dhagaxa dhagacanta dhexdooda maxaa kalifay? Taasaan isleeyahay inay muhiim tahay in la ogaado. Laakiin in Shabaabku ay gudaha Muqdisho ama hoteello waaweyn sida hoteelka Shalay la weeraro kale ay weerar u geystaan, iyadoo aanu ognahay inta jigboonti ama inta xarumo ciidan oo ku yaalla halkaasi, sidee ku saamaxday baa la oran karaa hawshaas? Wadashaqayn dhex martay hay-adaha amniga iyo Shabaab ayaa la dhihi karaa, lagu fasiri karaa. Xaqiiqo kama hayno, caddeymo haddaan soo bandhigayno leenahay sidaan bay ku wada shaqeeyeen ama qofkaana la shaqeeyey ama waqtigaanay wada xiriirin ma jirto. Laakiin annagoo isticmaalayna khibradeenna iyo xogteenna, annagoo isticmaalayna meesha wax ka dhaceen iyo qaabka lagu tegi karo, ayaan waxaan leenahay ma dhicin karto meeshaas in ay tagaan Al-Shabaab si hadda hotel Elite oo kale inay tagaan ay howlgal ka fuliyaan. Weliba kii hadda xala dhacay oo ahay 2 gawaari, mid qarax ku raran yahay iyo mid ciidan iyo hubsiday, ma dhicin karto. Marka dee 2 arrimoodba waan leenahay, sababta wada shaqayntu 2 nooc baa ku imaan kartaa. Haddaan 2 nooc ugu muhiimsan tahay, mid waxaan dhici karta in askarta markaas checkpointiga joogtay ama taliyaha markaas xukumayay eeriyadaas uu madax iyo Shabaab wada hadal dhex maray oo heshiisku ahaayeen, ama waxaa laga yaabaaba meel ka sarreysa inay ka timid. Dhinaca kale waxaa dhici karta in Shabaab ay wateen muuqaal saraakiil ama ayba hogaaminayeen saraakiil la yaqaanaba ay gelbinayeen oo sidaas checkpointiga ku gudbiyeen, ama ay wateen ayagu ID wateen, uniformkii ciidankama wateen, dad la yani muuqaalada lagu gudbay ugu iisisan ama ugu muhiimsan inay wateen Al-Shabaab, taasuna way u sahli kartaa Al-Shabaab inay meeshka gudbaan. Laakiin maadaama aan dowladda ilaa hadda waxba kasoo baxaynin, aysan sheegaynin sharaxaynin waxa dhacayay siday u dhaceen, fasirkeenna unbaan maqalkeenna iyo araggeenna unbaan ku fasireynaa oo ah in wada shaqeynu dhex martay, in fududaynu martay meesha ka dhacday, Shabaabna inay si fudud uga gudbeen meel aan shacabka caadiga u mari karin. Waa gartay Cabdisalaam, arintaad kusoo celcelisay oo ah wada shaqeynta ka dhex jirta hay-adaha dowladda iyo Al-Shabaab oo weeraradan ka dambeeya, dhowr mar horena waad ka hadashay, ma kula tahay in madaxda dowladda gaar ahaana kuwa ammaanku ay u bareeri karaan in dad Soomaaliyeed la weeraro ama qarax lagu dhufto ama dhibaato kale loo geystaba? Waa su'aal runtii dee maartahay allegation ama waxa eedeymo iska macno la'aanana sax ma ahan, oo inaad qof iska eedeyso sax ma aha, ama aad hay-ad ama dowlad iska eedeyso. Qof weyn oo mas-uula markaa tahay wax badan inaad ka taagsato ama ka turto ama dee aad ka maaratay iska ilaalisa ay tahay. Laakiin waxa dhacaya markaanu eegno xabsigii dhexe, markaanu eegno asbuucii hore wixii ka dhacay ee hub gacanta loo geliyay, bambaanooyin gacanta loo gelishay, maxaabiis gudaha ku jirtay, waa sax waana xaqiiqo inay ahaayeen wax soo dhex maray hay-adihii wax waardiyeenayay, ay soo gudbiyeen hay-adihii wax waardiyeenayay. Hadday ku kooban tahay marka dad hoose oo dee heshiis waa lala geli karaa oo lacagii waxbay ku gadan karaan Al-Shabaab,
inay la shaqeeyaan dad hoose. Laakiin markii aad weyso hay'adihii sarsare ee maaragtay hay'addii nabad sugidda ama wasaaraddii ama dowladdiiba, markaad ka weyso wax tallaabo laga qaadayo ama qof shaqo laga qaadayo ama qof la soo xirayo maxkamad la saarayo, ilaa hadda aysan jirin qof loo eedeeyey, waxaad leedahay dee wuxuu maba kala fogaba cidda weerarka qaadaysa iyo meesha lagu qaadayo. Shacabka un baa dhimanaye, systemku wax isdiidana meesha anagu uma jeedno. Marka taasaa shakiga keenaysa walaal. waxaan rabaa inaan ku weydiiyo cabdisalaan, sida aan ka warhayna maanta laba weerar baa ka kala dhacay gobollada Bay iyo Gedo iyaguna. Al-Shabaab markii laga yimaado awoodda ay Muqdisho ku lahaan jireen iyo gobollada markaan ismarbar dhigno, soo lama oran karo hadda waxaa kordhay wixii ka baxsanaa Muqdisho oo ugu yaraan 6 bilood oo hadda la joogo. Xamar, weerarkii shalo kale kama dhicin? Sidaan idaacadaha qaarka hore ugu sheegay, qolo markaad ishaysaan ama dagaal indhex maro, meeshii aad ku dagaalami jirteen markii ka maqan yihiin, haddaadan adigu sababta lahayn oo iyaga sababta iyagu ay leeyihiin ay ku maqan yihiin, lama sheegan karo. Shabaab markay doonaan ay weerar ka qaadaan, meeshay doonaanna way weeraraan. Marka keliya aad sheegan karto marka inaad Shabaab dib u dhacooda ama wax qabasho la'aantooda ama weerar la'aantooda, oo markaad ogtahay inaad isku daygoodii ka hortagtay, inaad awooddoodii wax u dhimtay, ama intelligence ahaan aad xog ku heshay ood ka hortagtay ogaadeen in la ogaaday, ama aad awood ahaanba wax uga qabatay, haddaysan taasi jirin, marka Shabaab ayaantan lama arkin maxaa dhacay. Waa isweydiin, laakiin ma ahan wax oo macno weyn ku fadhiya. Shabaabna sidaasay ku maqnaayeen, ku talagalkoodii iyo waqtigoodii unbayna maanta ku yimideen. Meesha ay ka samaynayaanna weliba ma ahan meel dowladda Soomaaliya dhihi karto xoog ma ana isugu geyno, xooggeenna ma saarin. Waxa weeyaan, waa hay'addii Hotel Elida hadda ugu dambeeyey waa hay'addii nabad sugidda Hawl Qadiije meel la yirahdo ama kilometer zero ayay 400 mitir u jirtaa meesha wax ka dhaceen. Intaasoo checkpointiyana la sii maraa, waa dhagaxyada dhexdooda, waa meesha aad arkaysa shalay videogi viral ka noqday ee arrimaha baraha bulshada aad ugu weynaaday, meydkii gacanta lagu sido malaysa inay Falastiin aan joogno ama aan joogno meesha la yidhaahdo Kashmir. Sababta waa la qaadi waayey, gaadiidkiibaa usoo gudbi waayey meydkii si loo qaado, in baabuurtaasu soo gasho iskama dhicin. Marka waxaan isleeyahay hay-adihii amniga ayaa daruuf adagaa jirto, hay-adihii amniga iyo qalqal guudaa jira wadankii. Shabaabna way fahamsan, wayna ka faa'iidaysanayaan. waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ugu dambeyntii, xaaladda amniga wadanku maxay ku dambeyn kartaa, iyadoo aan ka warhayno siyaasad ahaan hadda meesha wax marayaan, madaxda Soomaaliduna aysan heshiis ahayn, qaraxyadii iyo lacashadii dadkuna ay sii socoto? waxaa ii muuqda daruufo adag oo runtii aan ummadda Soomaaliyeedna u fiicnayn, saadaasheeduna aysan qurxanayn. Soomaaliya waa wadan aad u jilicsan, haddii siyaasadda la isku fahmi waayo saameyn bay ku yeelan kartaa amniga. xalay Hotel Elite waxaa ka dhacday, waxay dhacdadii Hotel Elite waxyaaba aanan hore ugu arag sanadihii ugu dambeeyey, aan dhaho 10 sano la soo dhaafaba ayaan xalay ku arkay magaalada Muqdisho oo ahayd qabiil, ciidan qabiil oo u gurmanaya qof, yani hotelka u gurmanaya, oo yani doonay inta isku halayn waayey, isku halay in la wacday, anigu ma ogi iyana igu isxilqaameen, laakiin waxaan arkay ciidamo qabiil oo u gurmanaya meeshii wax ka dhaceen. macnaheedan waxay tahay kalsooni darrada ay ku qabaan ciidamadii amniga iyo kuwii dowladda. haddii marka taasu ay socoto maantana halkaas ay marayso xaaladdu, waxaan isleeyahay habacsanaan way ka badan tahay burbur weyn iyo maqnaasho mas-uuliyaddii qaranka ee amniga ayaa meeshaas ka muuqata. waana runtii wax aad iyo aad looga xumaado, aan isleeyahay. mahadsan tahay, waana ku mahadcelinayaa waqtigaaga cabdisalaan yuusuf guuleed oo horey u ahaa taliye ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA isagoo ku sugan magaalada muqdisho ayuu igu warramayay khadka muuqaalka tooska. cabdisalaan, waa kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga. intoo kale.